ليغي فوري دغلكو مدسبو كليغي توبيا تلا دكدودا درجه مهله درجه مهله waxa maanta magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer si ballaaran loogu soo dhaweeyay wafti uu hoggaaminayo musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani dhagtar cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi mudane xirsi cali xaaji xasan waxaana deegaanka qoyto 20 kilometir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada burco kaga hortagay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka togdheer iyo sidoo kale kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi ugu dambeyn mas'uuliyiinta ayaa loo soo galbiyay dhanka iyo magaalada Burco waxana halkan ah khayriyada weyn ee magaalada Burco ay soo buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani khudbado kala duwan uga jeediyay musharax madaxweyne dr cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi kuwaas oo halkaas ka jeediyay hadalla dhinacyo badan taabanaya annaga waxay nooga dhigan tahay soo dhaweyntiinu inay farriin tahay farriintuna waxa weeye buraha way midowday buraha way midowday waxaan kaloo mahadnaqaya intaanan hadalka bilaabin ciidanka ammaanka ama ciidanka biliiska sida wanaagsan ay amniga u sugeen dadkana ay u ilaalinayaan iyaga iyo madaxdoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne muuse waxay u muuqataa inay ku fashilantay hoggaamintii jamhuuriyadda Soomaaliland si ay fashilkeeda u qariso oo indhaha dadka uga indha saabto waxay bilowday qalalaaso siyaasadeed xukuumadda muuse waqti bay leedahay waa ay tagaysaa way tagaysaa waxaan shacabiga Soomaaliland iyo reer Burcaba ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqayno laga tashado sidii Soomaaliland looga badbaadin lahaa dhibaatada xukuumadda Muuse. Xukuumadda Muuse way awoodi weyday inay mushaarka ciidamada kala duwan ku dhiso. Weliba intaa waanu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waanu la hadalnay, miidiyahaanu kala hadalnay. hadduu yahay musharax madaxweyne iyo hadduu yahay madax xisbiga kala duwan iyo hadday in baarlamaanka dhammaan way ka hadleen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay midnimadiinna wada jirkiina xisbiga wadanina astaanta uu taagan yahay waa midnimada qaranka Soomaaliland qaranka Soomaaliland oo mid oo mid ah oo wada jira oo cududiisa iyo cuudkiisa isu geeya oo isku tiirsada sidaasaanu ku horumaraya qaranka Soomaaliland waa ogtihiin xukuumadda joogta inay waxa weeye bulshada kala jahaysay oo ay kala yarnayso kala jeedisay oo ay u qaybisay qaybo u qaybisay oo jeegaana la baxday oo cid gaara xoogga saartay oo ay xukuumaddu la og yahay qaylada shacabka ka baxaysa waxaanu leenahay sidii uu musharaxu yiri shacabka qaylinaya daawan mayno wa maxamuud damaashaad iyo guule turkish wararka telefishinka CBA burco